بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داود يال إذا الهان ميلك استأجوكتان كسو دوادا واركا تلفشن كعالمي SBC وإذن كغي مانا يحرون تيسكو بادي مقالة بوساسو وضبادو يدين هايانا وحاقوا وين taliyaha saldhiga booliska galbeedka magaalada balad weyne oo ka warbixiyay howlgallo ay bilaabeen xilliyada habeenkii ah kana bilaabeen xaafadaha magaalada balad weyne. Mid ka mid ah beelaha dega Puntland oo beeniyay warar lagu faafiyay baraha qaar oo lagu been abuuray beeshooda. Nadwo diini ah oo ka bilaabatay masjidka jaamaca ee magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Arday dhameysay waxbarashada dugsiga sare ee Imaam Nawawi Buuhoodle oo xaflad lagu soo gootinayay loo qabtay. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn oo idin haya telefishinka caalamiga SBC. Goor dhow ayaan gudagali doonaa warka oo dhammaystiran, hase ahaatee. Mar kale waxaan idin leenahay wacan oo wanaagsan idin lahaan meel kasta aad joogtaan. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada warkii oo dhan.